ردايدو إني براها برشدة يالان سيخال دانا لا إيغا دوباي فيديوو إيغا صورو وإيغا قاضي نيمان عيالو دالي أوان إسقبني ومدة دوب بلوتكو هكرا تغني هسا أحاتي أني قبائل كان كرده شاينا بدلان قدرين أي قدرين يان باي قعمها ودو اللافتين إحترام أي دلكو دسينا يان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتا أصحابتا كحران جنرال كانغا waxaan doonayaa inaan idin la wadaago in arin mucjiso ah ama arin qariib waxa la yiraahdaa wax ma taqanay ay umada markay aragtay ay la yaabeyso ama ma taqanay aad ugu cusub kulli aniga saadiga barateen dhanka dumarka laga maro maxay yeleey waa hooyoyinkeen wayna dhaleen wayna lashayn markastan waxa fiican in sharaftooda wax kor u qaadayo ma taqanay laga shaqeeyo ay wax badaliyo marna in loo ogolaado maaha. Maanta aniga ma taqaan social media haasaas dhex marayo Facebook ya waxaan la kulmay maama Berlin oo ku nool maxaa maam goboleedka Buldan oo ma taqaan ay aad uga cabanayso maxaa saygeeda hore ay kala tageen marka waxyaabaha ay ka sheekaysay kulli wax ma taqaan qofka markii uu arkay uu la tacajabayay wey maxay yelay kulli hadii nin inaag isqabay ma taqaan ay ahaayeen reer meel wada degan bay ma taqaan ay ahaayeen kulli wixii dhaxmaraa waxa ma taqaan xalaal u ah iyo ma taqaan ayu aha waxa dhacday in intii ay wada joogeen in sawirro iyo muqaalo in uu ka qaaday gabadha haday isma aysan lahayn marna ma ba dhici karta wax taa qof iyo maskax fiyo leh fikirisa leh in aan haaskiisa haba kala tagay haday doonaan in saacid ay inuu ku sameeyo wax dhici kara ma taqanay ma aha haduu qofka qofiyo u yahay muqaaladii waa ka duubay iyo sawiradii uu iska keysaday gowrkiisu iska gashaday adiga hadii kulli calafkii ma taqanay dhamaaday waa la kala tagay markii la kala tagay ya hadana gabadhii wuxuu xujo uga dhigay waxaan aan doono aan ka sameesto ama san doono iyel aan isku noqono iyo wax la mid ah in uu ku soo hadal qaaday uu yiri hadii sida ayada ah aadan sameynina waxa dhacayso in muqaaladan aan baraha bulshada aan la wadaago taasi oo eeb iyo fadeexad kugu noqonayso gabadhiyadii arrintii aad bay ma taqanay uga gubatay dad badan bay ma taqanay u sheegtay laakiin wax looga qabtay ma jiro ilaa markii dambe heer uu maktabad sameeyay in muqaaladii uu faafiyay say iyada ma taqanay inuu cadeynayso noo sheegtay muqaaladii waa faafiyay baraha bulshada ma taqanay la geliyay arrintii ma taqanay waa cirka isku shareertay ilaa maamulka ma taqanay la gaarsiiyay inankii waa la xiray laakiin waxa ay hadana noo sheegtay in markii maxkamadda la geeyay kadib oo lagu soo celiyay muxuu ahaa stationka in meesha ayada ah uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenka Buldan kulli inuu isku heeb yihiin baa laga yaabaa soomaali kulli heeb iyo baaki ma taqaan isku imtixaamay qabiil baa dadka dilay marka qofkaas isaga ah ee hooyada ee dhibka ay u geysanayo ee la rabay in la garab istaago hooyada iyada ah in maanta aad kala safato qofkii ma taqaanay ceebeynayay wax ma taqaanay ceeb ku ah wey ma taqaanay maamulka Buldan weliba gaar ahaan haddii ay jirto arrinta iyada ah madaxweyne ku-xigeenka ninka la yiraahdo maxuu ahaa magaciisi Crash ninkii la siida gabadha waa ceebaysan tahay marka waxyaabaha qariib kale ani aan la yaabay marka waxa kamid a in gabadha ay ku leedahay banaanka xataa uma bixi karo ilmo yar baa haysaa isaga aabo u ah hadhow maxaa lay marka waa tii qaawaneed waa tii mataqaana social media la dhex waday okay iyada waad fadeexaysay laakiin labada ilmooday dhashay marka maxay ku noolaanayaan taa waa in horta qof isweydiitaa iyada ilmaha aad dhashay maxay ku noolaanayaan markay banaanka aadaan ama dugsiga aadaan ama iskuulka aadaan maxaa la dhihi tii qaawaneed baa dhashay maxaa la dhihi tii fadeexad intaan laga fiir ilmihii marka wuu muraal jabay marka heer wuxuu gaaray ilmahaad inay isdilaan iyaga laftooda marka dambe iska badaa zawjada aad kala tagteen dhib u geysatay ilmahaadii aad dhashay yaa waxaa suurtagal ah inay isdilaan iyaga dhibka loo geysan iska daa hooyadood waa dhibka iyaga ku dhacayo iyaga waxa soo gaaray keliya yaa ma taqaanaa ka daran kama aadan fikirin
وحاكل ماشي كوجرو مقالضا دائما ابدا هذا لا بح ماشي اذا كوجريا وقف كاستم متقنا وقالا نيمان بروكيال او حاجه متقنا سوشيال ميديا كشقيست او كلا ان سمينين او ميرها مقالض ان شحنك اه كو حي كما عاش هلكي متقنا لو خرينيا هلكاس ايغا متقنا لعك سمينيا الما هذه ما كان دو سو قران waxay arkayaan hooyadood oo baaki taal ya diidi ilmahaasi intu quriqaat adigu ku dilay markaa ya diidi in dadkii ay ka dhasheen iyaga in la culoobaan maxay yeelay inaan koodi waxan sameeyay gacanta kama aysan qaban meesan mataana meesan dhig ruuxan waa khalad dhaqankeena suuban islaamka iyo keenna soomaaliyeed midna ma taqanay kuma jirta arinta iga waa wax fadhiixad ku ah weey ma ku xaloo baahay dadka caankaas oo kala waxa la sameynayo in dadka dadku ugu dhaw ninkasta nin qabtuu leeyahay maxay yeelay maanta ninka hadii asaga la dilo markii ma taan la soo urdi heel baan laga dilay waa la waxeen dhigisa rna waxaan dilayna hadii hata ilmihiisa baa la dilay ee zoojadiisa baa la dilay asagaana dilay waxa loo baahay marka dadka halkaas joogo in qadiidas iyada ay si saxan ee ma taqana uga hadlaan ee ma taqana dhiraan dhiriyaan hadii kale ay dhici waydo taariintan iyada idin ka soo gudubtay Soomaaliyeen bay soo gudbi hadhow ma taqaanay waxa dhici karta meesha iyada ah say gabadh dhab ahaan ma taqaanay ku faanays waxa tii aniga gabar in hebel hebel baan reeb hebel baan ka dhashay isagoo war reeb ma ku had garan karta dagaal ay dumar ka kaca inta badan hadana ma qabo halin bi hada taagantahay iyo labadii saac ah halin labadii saac ah ay taagantahay maxay yelay hada labadii cunug dibaato weyn ku sugan yihiin hooyadii iska badaa waa midan dibkan martaan loo geystay marka kulli gabadhan iyada lafteeda dad baa la dhashay oo qaraabo ay leedahay walaal bay leedahay hooyo maxay leedahay waxa dad la dhashay oo ehel u ah dadka ehelka oo ay marka hadii mataan oo ay tilaabo ay qaadaan yaa diiday maxay yelay fadhiixad intaas leeg wax ma taqaanay laga dhinta waa wax laga noola kara ma waxaan kula dardaarmayaa inankaas isaga ah ee dibkaasi geystay isagoo u naxayo zawjadiisa isagoo u cabsanayo naftiisa isaga oo aad uga fikiray dhibaatada soo gaari doonta inimadiisa in muqaaladaasi hadii ay jiraan uu saarmaba xataa hadii uu saaro xataa mar hore bixin ku ayay mar alle ma ka social media sheegan asa u soo geliso hadii khair uu yahay ma faafo inta badan oo muddo ku jiray kadib ka saari kartaa dadanta laakiin sheegan markii uu yahay shay faahishay markii uu yahay markii mataan walaal kale boodi waxaad moodaaba in meesha ayda loo fadhiyay oo la sugayay saa markii loo soo galiyay sakan walaal kama soo wareegayo waxa arkay soo meel ka isku wareegay waxa adi aad keedin karto meel kugu jiro ma ahan mar hadaad soo dhigtay public daa dhahdo maa salaam laakiin inta aad awoodo dadaal in aad saari karto isku day ilaahay ku untayna u toobadkeen gabadhaasi dambiga weyn aad ka gashay waa dishay geeri waa intaasoo kale marka iyadana mataana raali geli cafisna mataana weydiiso dadkii ka dhalatana cafis weydiiso waayo waa sisra dheer waa kow waa inaad wato aad sawjida mataana aad kala tagteen aad cafis weydiisato ka cafis arinta iyada dadkii mataana dhalay kaas maxaa yeelay dhibaatada waa inay hebel hebel soo ma barlin hebel baa dhalay hebel dib u geysatay kiisii dal dib u geysatay waa in aad cafis weydiisata caruurtii adiga aad dhashay maxaa yeelay fadeexadan waxa u geysatay waa caruurta hooyadoodu weligood wada soconaysaa daaim abada intay nool yihiin silacdi ku noolaanayaan iyo rafaad waa in iyagan aad cafis aada weydisataa ilaahay waa inaad cafis weydisataa guud ahaan ummadda soomaaliyeed waa inaad cafis weydisataa annaada wayna soo gaareen waa maqalnay qadiida iyada aada baan uga xumaaday wallahi markaan arkay aad baan uga walbahaaray maxaa yeelay weliga isma lahayn qof soomaali ah yaa zawjadiisa xalaasha ah arrinta iyada noocan oo kale ah ku sameynayo wax qof bilaadan kusoo dhici kartana ma ahan qofka si kasto aad isugu dhacdaan si kasto aad isugu xumaataan wax kasta oo kuu geysto xataa geeri hadday dhacda xataa waxyaaba caankan oo kale ma taqana wax lagu kici kara ma aha wax aad mataqana u xun waaye adigoo mataqana mar kastana fiirinayo dhibaatada mar kasta soo gaari karta caruurta adigaa dhasha inaad meesha ayda ka fiirso yay ahayd ay ma ahayd inaad ka fiirso macmacaankan iyo shahwadan guud ee mataqanaayo qofkan asaga ah aad ka qaato marka iyada inaad fiirisa kariya ma ahayn inaad fiirisa qadiyada guud ee ku xeeran arrintan iyada eh iyo mataqanaayo ahayd hadda dhacday laakiin hadda waxa loo baahan yahay in xalki in la gaaro haddii xalki la gaari waayo dee dhibka wuu sii badanayaa.
tawadayaal intaasan ku soo koobaya barnaamijkan kooban ee kaga hadlaynay kowdasi Berlin ee dhibaatada soo gaartay intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeyno siyaasi nabad gelo.